السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كل وناكسن ميل البواد جوكتان يولي باسي كستو أنو لسعوتان كسو دواده برامج كان وانو غهل دون حالده قدن بييه ودن كي ثوبيا والليحده بشا محرم سنة كونه وكونا فربغول أفرتان يصدح مهجرية هالك ميلادي قنا ويهي سنة كه لوضا كون لباتان يكوده بشي سسيديداده ومانتا تاريخ أفريا طبنا كسو دواده برامج كان oo qodobada aan ku soo qaadan doono ay ka mid yihiin wararka xaaladaha u dambeeyay waddanka Ethiopia iyo dagaalada dhinaca diblomaasiyadda oo dadaal dheeraad ah ee Suudaan iyo dawladda federaalka Abiy Ahmed oo hoggaamiyo oo arintaasi ilaa iyo hadda aan wax garowsho siinin iyo dadaalada ay wadamada caalamka ku jiraan waxa kale oo aan halkan idin ku soo gudbin doonaa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiyada iyo waliba sidoo kale madaxda deegaanada oo ka hadlay dagaalka waqooyiga waddanka Ethiopia ka socda qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo socda hadii oo rabbi raali ka noqdo aan ku bilownay wadamada caalamka ayaa wali waxay ku dadaalayaan dadaal xoogan oo diblomaasiyadeed oo ay doonayaan in dhinacyada isku haya waqooyiga waddanka Ethiopia la isaga horkeeno ayna miiska wada hadalka isugu yimaadaan si loo soo afjaro dagaalka halkaas ka socda waxa ay sheegayaan dhinacyadani in ay doonayaan gabi ahaanba in la soo afjaro oo la yareeyo dhibaatooyinka iyo caqabadaha kala duwan ee ku gadaamana dagaalada ka socda waqooyiga waddanka Ethiopia waxaa la filayaa inuu gaaro waddanka Ethiopia heergeega gaarka ah ee geeska Afrika waddanka Mareykanka kaasi oo la filayo in uu u korgeli doono xaaladda guud ee ka taagan waddanka Ethiopia iyo dagaalada ka socda waqooyiga waddankaasi si xal loogu helo xiisadda halkaasi ka aloosan laakiin inta uuna soo gaarinba qaar ka mid ah madaxda xisbiyada uuna ugu horreeyo xisbiga barwaaqo ee uu ka tirsan yahay ra'iisul wasaaraha hadda talada waddankaasi hayay Abiy Ahmed ayaa waxay sheegeen in ay dagaal iyo dhimasho ka xigaan in ay hor fadhistaan TPLF waxayna ugu yeerayaan in meelaha u baahan dhexdhexaadinta iyo wada hadallada oo Afghanistan ay tusaale u soo qaateen waxay Taliban hadda ku hayso ay wada hadallada iyo dadka laysa soo hor fadhiisinaya ay ku daraan taasi ayay sheegeen in ay muhiim u tahay dhinacyada kala duwan hadii la doonayo in uu in wax laga qabto xaaladaha halkaasi ka jira iyo waliba dagaalada ka aloosan waddanka Ethiopia dhinacyadan ayaa waxay sidoo kale doonayaan in gabi ahaanba dagaalka la joojiyo xaalkana wada hadal lagu soo dabaalo halkii ay dhibaatooyin kala duwan ay si horseedi lahaayeen guud ahaan marka la fiiriyo xaaladda ka taagan waddanka Ethiopia dawladda uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed ilaa iyo hadda ma aysan dheg jaraq u siinin marka la fiiriyo wada hadallada kala duwan iyo baaqyada caalamiga ee soo baxaya dawladaha reer galbeedka ayaana waxay ilaa iyo hadda doonayaan in ay arintan wada hadal ku dhameeyaan iyagoo ka quusgeynin ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed iyo xukuumadiisana ay doonayaan in dhinacyadu ay isfaham iyo isafgarad xaaladaha dhexdooda ka taagan ay ku dhameeyaan dawladda Faransiiska ayaa waxay wararku sidoo kale ta sheegayaan in gabi ahaanba heshiisyo kala duwanaa oo dhaqaalo military iyo waliba iskaashi diblomaasiyadeed isugu jira ay ka baxday kaasoo dhowaan ay kala seexdeen madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron iyo waliba sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali sida ay baahiyeen wakaaladaha wararka AFP iyo wakaaladda wararka waddanka Faransiiska oo iyaduna sidaasi la mid ah warbaahintaasi tabin ama warkaasi tabinaysa dawladaha kala tah ee caalamka ayaa dhankooda iska ururinaya sidii Ethiopia aan loogu shaabadeeyeen ama loogu calaamadeeyeen in ay la jirsanayaan laakiin ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa ilaa iyo hadda wararka qaarkood sheegayaan inay jiraan xulufo aamusan ah oo ka taageeraya dhinacyo kala duwan Shiinaha iyo waddanka Ruushka ayaana la sheegayaa inay ugu horreeyaan dadaalada diblomaasiyadeed ee ka socda waddanka Ethiopia lana doonayo in xisadan lagu dajiyo maalinba maalinta ka dambaysa waa kuwa sii guuldareysanaya inkasta oo weli aan laga qoosanin xaaladda guud ee ka taagan waddanka Ethiopia
deganada amxaarada oo qaybo badan oo ka mid ah xogga TPLF ay la wareegeen ayaa cabsida iyo walaaca ka jirta waxa ay keentay in lagu soo rogo bando isu socodka lagu yareynayo xilliga habeenkii iyadoo sidoo kale tan laga cabsii qabo bandoogaasi in uu maalintii xitaa lagu daro maadaama ay dhaqaaqyada xogga TPLF ay gudaha deganada Tigrayga ka wadaan idhaahda deganada amxaarada ka wadaan ay soo xoogaysanayaan xuduuda ayay warar ku sheegayaan in ilaa 100 kilometir ay gudaha deegaanka amxaarada u soo dhaafeen xogga TPLF waana ta keentay in magaalooyin badan oo deegaanka amxaarada ay la wareegaan amxaaradu cabsi badan ayay hadda dareemayaan waxa uuna madaxweynaha deegaanka amxaarada oo ka hadlayay arrimaha dagaalada uu sheegay in dagaalka aan laga dhigin mid dowladda iyo TPLF u dhaxeeya amaba laga dhigin mid u dhaxeeya amxaaro iyo TPLF dagaalkan laga dhigo mid u dhaxeeya qoomiyadaha waddanka Ethiopia iyo guud ahaan difaacista shacabka doonaya Ethiopia saxda iyo xogga TPLF waxa uu sheegay in kaliya dagaalkan lagu hortagi karo in laga dhigo dagaal shacab si wada jirana looga wada hortago dhinacyadan si ayna waddanka ugu baahin dhibaatooyinka kala duwan ee laga cabsi qabo in ay Ethiopia ku sameeyaan meesha laga saaro waxa uu sheegay madaxweynaha deegaanka amxaaradu in aynan suurtagal ahayn sida hadda xaaladu tahay in la isaga celiyo ama la isaga dhiciyo kooxda TPLF waana mid keentay in uu ku baaqo xilligan dagaal guud deganada kala duwan ee deegaanka amxaarada ayuu sheegay in bandoogaasi wada saameyn doono sababo la xiriira amni darro halkaasi laga cabsii qabo in ay soo food saarto iyo kooxda TPLF oo maalinba maalinta ka dambeysa sheeganaysa inay deegaano horle halkaasi ka qabsanayso deegaanka amxaarada oo isagu iska dhigaya kan keliya ee dagaalka ku wajahan amaba isagu ka hortagaya isaga oo dhinacyada kala duwan kaashanaya laakiin kooxda TPLF lafteedu ay sheegayso inay maamulka Abiy Axmed dagaalka dhaxaya amxaaro uusan waxba ka dhaxaynin ayaa waxa isku dayayaan inay qaybaha kala duwan ee siyaasadda iyo waliba qoomiyadaha iyo shacabkaba ka dhaadhiciyaan in ay dagaalkani uu yahay mid Ethiopia iyo TPLF u dhaxaya taasi oo ay ku doonayaan in dagaalkan keligood looga bixin amaba aan lagu daynin dagaaladii u dambeeyay ee ka dhacay wuqooyiga waddanka Ethiopia tan iyo shalay ayaa waxa ay ahaayeen kuwo la isku riiqmay dhinacyaduna ay aad isaga hor yimaadeen sababtuna ay ahayd in ciidamada militarygu xilligan ay doonayaan bal in ay in uun istirtirsiyaan oo dagaalka ay ka hortagaan laakiin taasi kama aysan bedelin amaba ma aysan ka yareynin sida ay wararka qaarkood sheegayaan jabkii horeyba ay TPLF ugu geysanaysay ciidamada weli waa laga dayrinayaa xaaladooda iyo difaacooda iyo ka hortagga kooxda TPLF intaba guluhuna waxa ay wararku sheegayaan in ilaa iyo hadda ay dhinaca TPLF u badan yihiin oo kuwa guulaha u badan gaaray yihiin kooxda TPLF TPLF waxa ay sidoo kale to sheegaysaa in dhul aad u badan ay qabsadeen aynan awoodaan inay guud ahaan deganada kala duwan ee waddanka Ethiopia caasimadu ka mid tahay ay la wareegaan deganada canfarta ayaa sidoo soo kale dagaaladani ka socdaan TPLF ilaa iyo hadda cid u babac dhigtay amaba ka waabin karta guulaha ay gaarayaan lama hayo laakiin qorshahan ayaan la ogeyn inuu yahay mid siyaasadeysan iyo in kala dad badan ayaa ku dooday inuu yahay qorshahani mid siyaasadeysan balse waan eegi doonaa inkasta oo mar kale tusu gudbin doono waxyaabaha ay dadku ku eedeynayaan amaba ay ugu arkaan inuu yahay mid siyaasadeysan guud ahaan qorshahani dhinacyada kala duwan ee waddanka Ethiopia isku hayana ay midba si u arkaan dagaalkan ka socda wuqooyiga waddanka Ethiopia dowladda ra'iisul wasaaraha Abiy Axmed ayaa loo arkaa inay iyadu si gooni ah ay dagaalkan u aragto marka la fiiriyo xaaladu sida ay tahay iyo dhinacyada iska soo horjeeda waxaa jira warar kale oo sheegaya in ayna taas ahayn tabari ay halkaasii dhigto danta u run sheegtay waa sida ay wararka qaarkood ku duudayaan gudahan waxaan xilligan intaas ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkan waan ugu hadlaynaa xaaladihii dambeeyay waddanka Ethiopia tan iyo kulantii dambe nabadgelyo.